أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي هاد نوقع عصبتهاي مع السند كسل دوالا ورقة صبحنا مي أعلن سيدة ميديا وصبحنا مسبدي أخذ بحساسي أي ناس وصعدوا فضلاً نلاتشوك حق حساسي الشيخ شريف ورد قال اللآن أوجد وقهر الدونو ترتن كحل بانيمو إي مقالة الجوهر sidoo kale faafaahin dagaal xoogan oo ka dhacay deegaanka tirsan gobolka Bay wararkii ugu dambeeyay ayaa ka soo baxaya aan ku horeeyay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheikh Shariif Sheikh Ahmed ayaa laga yaabaa inuu ka haro tartanka doorashada kursiga xildhibaanimo ee beeshiisa kaas oo in muddo ah ololihiisa ugu jiray madaxweyne Cali Guudlaabi Xuseen oo cabsi ka qaba in Sheikh Shariif looga adkaado doorashada kursiga beeshiisa ayaa go'aansaday in uu kursigaani u xiro Sheikh Shariif laakiin Cali Guudlaabi ayaa u sheegay Sheikh Shariif in uusan isagu damaanad qaadi karin in kursiga uu qaato Sheikh Shariif kursiga beel ayaa iska leh in beesha la qanciyo ma ahan mid aniga ii taalo taasna waxa ay u baahan tahay dhaqaale iyo kala furfurid arintaasi aniga ee dama qaadi karo ee sheekha ayaa laga rabaa in uu iska soo xaliyo sidaas waxa yiri Cali Guudlaabi oo la hadlay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee beesha Agoonyar waxa uu intaasi ku daray kursiga waxa aan kor u hayn kara oo kaliya shan maalin oo maanta ka bilaabanayso sheekha waa la hadlay in uu degdeg u yimaado magaalada Jawhar laakiin sababo aan fahmi waayay ayuu Jawhar uga dhuumanaya ayuu yiri Sheikh Shariif oo dhaqaale xumo la soo daristay ayaa ka leexleexanaya in uu doonto kursiga xildhibaanimo ee uu in muddo ahi ololihiisa ugu jiray si uu kursigaasi u helo waxa uu ku qasban yahay in uu dhaqaale badan ku bixiyo si beeshiisa si buuxda ugu ogolaato in uu kursigaani isaga qaato beelihii xaqa u lahaa dhaqaale lagu qanciyo xogta ay hesho warbaahinta ayaa sheegaysa in laga yaabo in Sheikh Shariif uu ka haro tartanka doorashada xildhibaanimo ee loo asteeyay beeshiisa isaga oo ilaashanaya sharafkiisa dhinaca kale waxaa magaalada Muqdisho ka dhacay shir aayatashi ah oo ay isugu yimaadeen ugaasyada odayaal dhaqameedka iyo waxgaradka dir digil iyo mirifle iyo sidoo kale beesha shanaad kaasi oo looga hadlayay xaaladda dalka shirkani ayaa waxaa si gaar ah looga hadlay arrimaha doorashooyinka dalka oo maraya heer gabagaba ah kadib markii uu guddiga FIID daraad dhaqan geliyay jadwalka daarinta xildhibaanada cusub war saxaafadeed ka soo baxay shirkaasi ayaa waxaa meesha looga saaray cabsida ku aadan in shirka dir digil iyo mirifle uu dan gaar ah ka leeyahay madaxweynihii muddaxileedkiisa dhammaaday farmaajo sidoo kale waxay caddeeyeen in shirkooda uu ku saabsan yahay aayatashigooda gaarka ah islamarkaasina aysan meesha oolin dagaal kala dhexeeya beelweynta hawiye dadkani cid ma soo abaabulin oo ayaga ayaa dantooda iyo midda dalka isu xilqaamay waa waxba kama jiraan in aan abaabulayno dagaal ka dhan ah beelweynta hawiye ayaa lagu yiri ugu dambeyntiina waxay sheegeen inay u midoobeen danta ummadda Soomaaliyeed oo aysan jirin cid si gaar ah ay u taageersan yihiin ama u neceb yihiin ayna ka shaqaynayaan Soomaali horumarkeeda si kastaba ha ahaatee shirkani oo jawaab u ahaa beelweynta hawiye oo maalmihii lasoo dhaafay ku shiraya magaalada Muqdisho dhinaca kale warar dheeraad ahay ayaa waxa ay ka soo baxayaan dagaal culus oo deegaanka oo diinle oo ka tirsan gobolka Bay ku dhex maray ciidamada Itoobiya ee ka tirsan howlgalka AMIS ee loo aqoon jiray AMISOM iyo xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab dagaalka ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib markii Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen saldhigga ciidamada Itoobiya waxaana halkaasi ka dhacay dagaal la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan goobjoogayaal ayaa waxa ay sheegeen in intii dagaalku socday ay ciidamada Itoobiya adeegsadeen madaafiic dhowr ah taas oo uu ka dhashay khasaaro dhaawac ah oo gaaraya dad rayid ah wararka ayaa waxa ay intaasi ku darayaan in xaaladda deegaanka oo dilay degan tahay isla markaasina goobtii lagu dagaalamay ay ku sugan yihiin ciidamada Itoobiya kuwaasi oo mararka qaar howlgal sameynaya fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media xog xasaasi ah xildhibaan Cali Haaji oo sharaxay sababta uu amaanay ururka Al-Shabaab isla markaasina dad badan ayaa la yaabay khudbado ama hadal lagu wareejinayay baraha bulshada isla markaasina dadka waxa ay dhahayeen xildhibaankani Al-Shabaab ayuu ka mid yahay Dr. Cali Haaji Aadan Abuubakar oo ka mid ahaa xildhibaanadii golaha shacabka ee shalay xilka loo dhaariyay ayaa muddo kooban kadib markii lagu doortay magaalada Baladweyne waxaa soo ifbaxay muuqaal laga duubay isaga oo ku sugan deegaanka Ceel Cali ee gobolka Hiiraan halkaasi oo ay Al-Shabaab ka taliyaan hadal uu goob munaasabad aheyd ka jeediyey ayuu ugu mahadnaqay Al-Shabaab isaga oo adeegsaday erega caanka ah wilaayada Islaamiga ah iyadoo arrintaasi ay dad badan ka falceliyeen
kuwaas oo xillibaanka ku eedeeyay inuu xiriir dhow la leeyahay kooxda argagixisada ah ee halaagtay ummada Soomaaliyeed. Waraysi uu siiyay VOA Soomaaliya ayuu ku sheegay in muuqaalkiisa lagu faafiyay baraha bulshada laga soo jartay khudbad uu ka jeediyay deegaanka Ceel Cali 2014kii xilli uu halkaasi u tagay adeeg caafimaad maadaama uu yahay dhaqtar iyo horumarinta waxbarashada deegaanka. Waxa uu yiri fiidiyowga waxa uu ahaa 2014kii xilli aniga oo dhaqtar ah iyo bare jaamacadeed oo ka shaqeeya Muqdisho aan aaday deegaanka Ceel Cali oo waxa aan waday macallimiin iskuul oo maadooyinka sayniska dhiga. Waxaan geeyay iskuulka Ceel Cali 2012kii aan u beddelay dugsi sare. Guddigii maamulaya iskuulka ayaa ii xilsaaray in aan u hadlo khudbaddii aan jeediyey oo dheereed ayaa laga soo jartay qaybta aan ka leeyahay wilaayada Islaamiga. Haddii aan tagay meesha ay ka taliyaan oo madaxdoodii fadhiiso waa ku qasbanaa in aan adeegsado erega, ayuu yiri xildhibaan Cali Xaaji Aadan. Wuxuu intaasi ku sii daray qofka meesha ka taliya in aad ugu yeerto magaca uu jecel yahay, haddii kale adiga ayaa dhibaato lagu geysanayaa. Tan kale waxa aan u baqay iskuulka in ay dhibaato soo gaarto oo aan loo fahmin in ay dowladda ama hay'ada kale ay taakulo xoogan ka helaan. Aniga naftayda ayaan u baqay. Xildhibaanka oo ku guuleystay Hob Eber 39 ayaa beeniyay inuu xiriir la leeyahay Al-Shabaab, isaga oo difaac ka dhigtay in dalka dibaddiisa uu waxbarasho u aaday ka hor inta aanay aas-aasin, isla markaana aanay jirin shaki laga qaaday ama caqabad ka dhalatay muuqaalkaasi oo soo gaartay kadib faafintiisa. Dhinaca kale, musharaxnimada Farmaajo iyo Saciid Dani oo halis lama filaan ah soo wajahday xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig oo ka mid ah xildhibaanada ka soo gala Jubbaland ayaa ku dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan xilka guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Musharaxnimada Xidig oo ka soo jeeda Beesha Ogaadeen ayaa leh cawaaqib siyaasadeed oo wax ka beddeli kara nidaamka awoodda qaybsiga Soomaaliya oo beesha daarooda ay ka hesho xilka madaxweynaha ama ra'iisul wasaaraha. Dhowr iyo 20-kii sano ee la soo dhaafay waxaa halkaasi loo dooran jiray siyaasi ka soo jeeda Koonfur Galbeed, halka Xidig doorashadii u dambeysay ee Janawari 2017 galay kaalinta labaad uu noqday qofkii labaad ee ugu codadka badnaa guddoomiyaha. Damaca Koonfur Galbeed ayaa hadda doonaysa in taas wax laga beddelo, iyada oo toddobaadyadii la soo dhaafay ay jireen warar sheegaya in Koonfur Galbeed oo ku dhawaad rubac qarni haysata guddoomiyaha golaha shacabka ay hadda tijaabin rabto xilalka kale ee ah madaxweynaha ama ra'iisul wasaaraha, maadaama kuraasta ugu sarreysa dalka madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha golaha shacabka lagu saleeyo qaab awooda qaybsi ah oo ku dhisan habka 4-5 ee beelaha Soomaalida. Haddii ay Koonfur Galbeed wareejiso guddoomiyaha, waxaa taasi beddeleysa cidda helaysa labada xil ee kale. Daahir Qoriyow Isaaq oo falanqeeya siyaasadda gobolka Geeska Afrika ayaa aaminsan in ujeeddada ugu weyn ay tahay in kursigaasi uusan ahayn mid la isku hallayn karo oo aan caga adag ku taagnayn. Farmaajo iyo Saciid Dani haddii la doorto Xidig, waxay ka dhigan tahay in beesha daarood ay weyn doonto labada xil ee ugu sarreysa dalka, taasi oo si rasmi ahi u dilaysa rajada ay leeyihiin madaxweynihii hore Dhawahane Farmaajo iyo Saciid Cabdullaahi Dani oo ay isku beel ka soo jeedaan. Maadaama Xidig uu ku qoonday yahay labadaasi nin, marka la eego hanaanka 4-5 haddii uu ku guuleysto doorashada guddoomiyaha golaha shacabka, waxaa meesha ka baxaysa fursadooda ayay leeyihiin dadka darsa qaab dhismeedka awoodda dowladda federaalka Soomaaliya. Xildhibaanada taageersan Dani iyo Farmaajo waxay labaduba xaqiijin doonaan inaan la taageerin Xidig si aanan taasi u dhaawicin rajadooda, hase yeeshee ayada oo ay jireen isku day isbahaysi oo ay rabeen dir digil iyo mirifle suurtagalna ay tahay in xildhibaanada hawiye ay sidoo kale taageeraan Xidig. Lama yaraysan karo halista ku soo wajahan Saciid Dani iyo madaxweynihii hore Farmaajo. Waxay ahaataba tani waxaa xamaasad kale u yeelaya loolanka hoggaanka sare ee dalka, waana arki doonaa halka ay ku dambeyso. Dhegaystow ogow, haddaadan halka qayb ka noqon, waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka.